وأنا أقول لك أنا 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 يشروع لك على ذلك ويالا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسور وادا وروحي عالم كنجسو قاري وانك جاي إيمانا يا حرون تنحية تلفزيونك سومالي شنا لمجلد لندن قد بدأ وركي أن أقومهم سنة وح كم ذا أقولها وزير ده الدولة تنحية ذلك سومالي يا أيها وح أي أنصحيان برنامج لجوهير قلنا يو عن شورها برجع إيه ودنك سومالي يا هر إلاليها محكمة قبل كهرجيسا يا وحى أشجعي إن أي صوبن لجان أما محكمة اللهور كأني تضبع هذه سنة أو لقطون سن يا إن أي كدن بيئنا فلكي دلك ها اللوج استيا هو إني مركزي ميت كذا لجه لي جوري كيا لا حافظها مجلد هرجيسا أو مركزي لجو قريي مجالات الجرو حرونت الدولة قبلت كبنت لنا وح كنا عي وكلن كان يوديل أقرشها عصبة اللي دون يو إن لجوهر مريو ذلك سوماليا وفتي وهرك عي قدوميها قبل كهيران أو أي كم ده هايين حبنا كسعودي ودن كاسي تركيا أي وح أي جارين مجالات البلد ويني حرونت قبل كهيران أمامك كما عدا علمك بدا بربرة أي وحى تبرهان جوجي أرديدا وحكبرتا كما عدا سي مراكيب تتاجن هبتا مجالدا بربرة سي مركاسي أي خبرت وكرسان وزيرك ترسنت ولد قبلت كبنتلان أي وحى أي جارين مجالدا نيروبي حرمت ودن كاسيكين يا يدو هالكاسينا لجوسو دوجي وزير الدولة مدح تويدا الدولة قبلت كبنتلان أي مركي أقول رئيسي وحى أقاري مجلة الجرو تن أي مركي حلك أسلام مجابي يدو سوين لجوسو دوجي مجلة الجرو مناسبة سيدة مارسو أوه مناسبة هون وينها الدون كا أي لو قبتي قيبة كل الدون أو كم إذا ذلك سوماليا معد كفافنتا دينتا إسلامكا أيا وحا او أبال مرينة قدون سيي أرديدي كاليما هوركا غري حفدينتا يا آخرينتا القرآن كريمكا أو الوقبتاي ديغانكا بلقو بدلي وررك عالمكا وحا كميدا مركب دقال أو لغالي يهدالكا سي فيدنام أيا وحا او شاقي إن لهالي بربركا تيارات لغالها دالكا سي مليسيا أو للا مدو ساعدة بدن يدو مركاسي مركب كاسو وشيغي ان ديارد دا سيبربركيدا لغو اركايا احيبتا كونفريد اي ودن كاسي شينها انتا سيوا قدبادي وركيان نغو دور كرونا داو ديال انتا انا نغو دو قلن ورك اوفتن وحاد او ديار قرودان قدر اديك برشادة اه أقولها وزير هذا الدولة ده حياة ذلك سوماليا أيام أنت وحى ينصحين برنامج لجوهر قلنا يو عن شورها برجع ذلك سوماليا وريا سومالي تشانل نمع محمد بشير أيا وربحين تاني نقص ودرتي مجال هذا مقدشو قولها وزير هذا حكومة الصومالية وفرد كم إذا كل مذود عاديها كوي شيء مجال هذا مقدشو أيا كذوذي أريمكو سابسند در قلنا تدقل ورورنت الدولة ده يهر قلنا عن شورها ذلك سيلا هرمريها إذا هالدولة ده وإحنا اللاقة قبت أمان كدلك
رئيس الوزراء حكومة الفدرال كعبد الله الشيخ أحمد وشر قدومين يكلن كقولها وسيرة أي ورباهن توشاج إن وسيرة أي كلن كوضقوا عن سحيان هيرجلنت عن شورها برجع أو قيب كعدق لق الدولة دا وحا عن قصاب حنا الشركة قولها وزيرة وحبناها قولها وزيرة السبوي مادين وعالجها أهمية ما أنت إنه كهذا الناي وحاولوني لما استركا يدردرقلينتا دخلي أرورينتا سيدا الله سعطان حكومة دا وحا ساران هولو اللي حادله وآدو بلاران نبتقليد إناي سوقتو إن هيا دي الشقيان دي وحا صورنا وحا لغوة ضيّا إن لهالو دخلي مركا دلكينا دخلي بدن با لغا أرورين كرا وان سكوف اللان كرا وحان آد وغاهد اللي مركا سيدي دخلي قاس لو وحين لها وحي تفاصيل كله بوزارة مالية ده ايا بحن دونتا لكن وحين وقو آنسان إن لهير قليو عنشورها بررقا و انتي مداء كامغنا عنشورها بررقا أهمية وين يقيب وين أي كجيران دخل الدولة ده مركا تاس أي الأنسحية ما أنتيتو نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالة مقدشو هير إلى ليها محكمة قبل كهر جيسا يا وحى أوشيغي إن محكمة اللهور كاني تدوبة دي سنة أو مركا سي لغو هستو إن أي كدن بيين دلكي لوغ استي أقبر كميدا أقبرها الدقن مقالة هر جيسا oo markaasii meedkeeda lagu xabaalay guri ku yaala magaalada Hargeysa iyadoo markaasii la qariyay ciidamada booliska ayaa baaritaan dheer kadib waxa ay helaan gabadhaasi meedkeeda gurigaasi hadaba qaabka loo geeyay maxkamadaasi waxa faahfaahinteeda inoo haya wariyaha Somali Channel Maxamed Farax Oomade xiraliyaha gobolka Maroodi Jeex ee Soomaaliland Axmed Cismaan Mire ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Hargeysa ay u gudbiyeen dacwada 7 eedaysan oo ku eedaysan dilkii loo geystay Allaha uu naxariistay marxuumad Ruqiyaa Siciid ayaan leh oo dhawaan ciidanka booliska ee Soomaaliland ay ka soo saareen meedkeeda god lagu aasay xaafad ku taala bariga magaalada Hargeysa waxana xeeraliyuhu sheegay in dacwadaasi dib loo dhigay muddo 7 cisha ah si dhaqso ahna loo horkeeni doono maxkamadda gobolka si loo xukumo cidii dambi lagu helo cidii lagu waayna loo siidaayo bismillaah oo salaatu wasalaamu ala rasuulillaah alxamdulillaah in kiiskaas uu wax weeyaan kiis de warkiisu imka ay waad xiska yahay waana kiis aad u fulxun oo jareemada waana hab aynan maxaan ku dhaqan ahaan u lahayn oo maxaan ku raayna ugu cusub in waa lagu guuleystay dadkii maxaan ku dhaqan dambiga ku eedaysnaana saaka garsoorka la horkeenay ee garsoorkuna xeerlalinta waxay u gudbisay horgeyntii macnaha waa eedayntii uu horeysay ee booliska maaha eedayntii kaba dambaysta ahayd marka kiiskaas waxaa loo rumangareeyay kiiska waxaa loo rumangareeyay oo maxkamadii awoodda u lahayd u rumangareysay kiiska waxay maxkamadii awoodda u lahayd u rumangareysay ee si dhaqso loogu qaado annaguna booliska way noo keeneen maxkamadaan horgeynay maxkamaduna way rumangareysay degdeg baana kiiska loo qaadayaa dadkii dilka tooska u geystay waxay ku eedaysayeen qodobada 434 oo lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta guud dad weli aan warkoodu caddayn oo gacansiina gacansiin ku eedaysan oo dhowr qofina maxaan ku dhahaa deyaal ku leeyahay 297 xeerka ciqaabta guud oo hadday gacansiintu ku caddaato haddii kale xorriyadooda heli doonaan insha allah waxaan rajaynayaa dacwada in dhaqso loo qaado ilaa imika haddii aan la kuleeyay dadka eedaysani waa 7 qof labadii bishan aynu ku jirno ee maaraj ayay ahayd markii allaha uu naxariistay meedka Ruqiyaa Siciid ayaan leeb laga helay god laga dhex qoday guri ku yaala bariga Hargeysa waxaan arintaasii fajac ka qaaday dadka ku dhaqan Soomaaliland iyadoo tani tahay dilkii uu horeeyay ee noociisa ah ee lagu arko Soomaaliland inta loo yahay maxamed faarax oomaade Somali channel Hargeysa barnaamij lagu horumarinayo oo qorshaha cusub ee lagu horumarinayo dalka Soomaaliya ee loo yaqaan New Deal ayaa ka furmay ama lagu qabtay magaalada Garoowe
وريها سومالي شانل وقصه ورمى هلكا سي محمد سعيد يوسف ايا وربحنتا هلكا انا قصه دري شركان اوي سوقا بان غابي سيد دلدا يكون ميديسين هين ورادا ان دوليغا هين بنتلان ابونسا لو يقانو او سعون دونا مدلاو مالموضا وحا كاقي بقلا يا حبناكا كلا سعودا بلشادا رايد كاهي قبالادا سوليا نوغال وحانا مدادو سعودا تلو يناي كوبيرين دونا ميلاها بنتلان حيليغان وباهان تهي ان لغا عاويو furitaanka shirkan waxa ka qayb galay madaxda dawladda Bunsa iyo xubnaha kale ee Saudi dawladda Puntland iyo qaramada midoobay Nuur Shiraa Usmaan gudoomiyaha dawladda Bunsa ayaa sharaxay muhiimadda shirkan ay u qabteen iyo waxyaabaha la doonayo inay ka soo baxaan gabagabadiisa maanta waxaan halkan isugu nimay ujeedaduna ay tahay sara u qaadida wacyiga bulshada rayidka ee la xiriirta arrimaha New Deal-ka in ay barnaamijkaasi lagu magacaabo New Deal-ka mowqifka ay ka taagan yihiin la ogaado barnaamijkaas New Deal-ka oo hadaan ujeedadiisa soo gaabiyo ay tahay in caalamku go'aansaday in uu wax ka qabto dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan waynu ognahay 23 sanadood ayaa Soomaaliya waxay ku jirtay xilli dowlad la'aan ah iyo xilli dowladda daciif ay ka talinayaan waxaynu ognahay markaas soo cabiri kareyna inay isku duruuf ahayn gobollada iyo degamada Soomaaliya inay isku duruuf ahayn Puntland ayan la duruuf ahayn waa dareemi kanaysan meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya sidaas darteedna aan la isku xambaari karin waxaan isku duruuf ahayn la isku xambaari karin oo isku si loola isteeloolo loola dhaqmi karin baa wax iska cad weeye Maxamed Xasan Barre oo Puntland u qaabilsan barnaamijka New Deal ayaa dhankiisa ka warramaya mowqifka dawladda Puntland ee barnaamijkan ku aadan iyo waxyaabaha laga rajeynayo haastiq wanaagsan u sheegay Nuur بس إني شو هاتو كان دولد هاتو كان واجبات كاستها عن بونسا هاتو كان كاستها عن دولد نفتها مركا هقان كان دولد سياسة نسوة لكس قولي ساسة الوش غينية ساسة كسوحتا ساسة قرالي أفل وقدي ولي وحكا سوا بحي مجرى وعدا حور قلينا لكن رجوين بها لغبا إن استعدي وضا شغين تاس الدولد يومارتي idinka urkan buunsta ila washaqeyo in guul la gaari karo hana shimid oo qaramada midoobay u qaabilsan barnaamijka New Deal ayaa xubnaha shirkan ka qayb galaya ku dhiirigelisay inay soo bandhigaan fikirkooda si ay u cadaato meelaha ay doonayaan in Puntland laga caawiyo marka la gaaro hirgelinta barnaamijkan waa shirkii uu horeeyay ee looga hadlayo qorshaha cusub ee la doonayo in lagu caawiyo Soomaaliya ee lagu qabto Puntland waxana maalmaha soo socda lagu wadaa in shirarkan la mid ah ay ka dhacaan gobolada iyo degmooyinka Puntland Maxamed Saciid Somali Channel Garowe Wasiirka ka tirsan dawladda gobolka Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi xarunta waddankaasi Kenya iyadoo halkaasina lagu soo dhaweeyay wariyaha Somali Channel oo soo waramay magaalada Nairobi Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo diray kulan ballaaran oo lagu soo dhaweeyay laguna qadarinay labada wasiir ee dawladda madaxtooyada maamulka Puntland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya xafladan ayaa waxa soo qaban qaabiyeen rugta ganacsiga Jubaland Chamber of Commerce and Industry dhammaan dadkii madasha ka hadlay ayaa waxay diirada saareen midnimada Soomaaliya qaabka wanaagsan ee doorashada Puntland u dhacday maxaan ku ilaahdaa madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland professor Abdiwali Gaas iyo dawladda Puntland iyo shacabka reer Puntland bisaylka iyo maxaa ku yiraahdaa garashada ay muujiyeen runtii waa leadership haday arintaas sii socotana waxa weey boos weyn bay dhaxli karaan boos weyn ayay dhaxli karaan haday arintu saa ku sii socoto waana tusaale ummada Soomaaliyeed oo dhan meelaha maamulada ka jiraan oo dhan tusaale runtii aad u qurux badan oo ku dayasho leh salaad iyo qurux badan oo ku dayasho la weey anigu waxaan aaminsanahay intii meel isugu tagtay wanaag ku heshiisaba inay khayr tahay laana qolo walba haday gurigeeda yar hagaajisato
oo ay inta ay ehelka iyo qaraabada yihiin hagaajisato marka dambe ummado wada hagaagsan ayaa isu imaanay JCC marka aad iyo aad farxad waxay ugu tahay maanta inaannu soo dhaweyno oo aanu haddii ilaahay xukmihayo xusno magacowga cusub ee ugubka ah ee aan jiri jirin inaanu xusno aad iyo aad bay sharafna ugu tahay waxaynu u dabaaldegaynaa waa cusub oo baryey labada wasiir oo ku dhan ma aha waa cusub oo baryey oo dimoqrasiga soomaaliya u baryey ayaa aynu u dabaaldegayna horta sideedaba sidaa weeye waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinayaa ee ka soo qaybgalka iyo guddigii qabanqaabadaba waxaanuna caddaynaynaa in dhulkii aanu ka nini dhaxalkii sidii uu tilmaamay ganacsadihii iga horreeyey dhaxalkii aa ku lahaydeen wixii qaybtiinnii aqaadateen mooye qaybtii ku hartay inaanu weli gacanta ku hayn bashiir abdiraxmaan gurxan wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobollada ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhammaan dadkii qabanqaabiyey xafladda waxauna ka hadlay waxqabadka madaxweyne professor cabdiweli gaas madaxweyne dhalinyaraa weye nin rofesora weye dad ardaba kusoo dhigi jira weye nin mustaqbal ka horreeya weye nin da ah oo legacy maxaaay si kale ku goobaya maaha legacygiisu waa mid shaahid loo noqon doono oo waxtar la taaban kara oo horumara raatina waxaa ka ah soomaaliya meeshu ka soo saaray iyadoo meelgaar ku jirta meelgaar wax micneheeda la garan kara maahay waxaweey xorna ma tihid yani wax lagaala tashanayana lama arko meeshuu noogaa duusigeysinimaa ugu bareeray wuxuuna ka saaray muxuu ahaayey kumeelgaarkii colaad badan iyo dhib badan iyo ciriiri badan oo ku galay raajigeediina soomaaliya oo dhan baa ugu marka sifahaas uu leeyahay iyo sida uu ku kaambeyn gareeyey intaba maantay dambadeedii wuu ku jiraa ugu dambeyntii wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka iskaashiga caalamiga ayaa waxa uu isna ka hadlay waxqabadka dowladdiisa iyo doorka uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ka ciyaaray dowladda federaalka Soomaaliya guddoomiye waaxeed guddoomiye degmo agaasimo wasaaradeed saasay u socotaa laakiin Cabdiweli intuu prime minister noqday ayuu wuxuu ku fikiray inuu maamul goboleed uu ka noqdo madaxweyne taas waxay ku tusaysaa in aanu ahayn nin u gaajoonaya maamul iyo xil uu qabto hadda soo saa maaha ta kale oon rabo igana raada haddeen cabdiweli ku yaro dheeraado haddee nin jubbaland ka sugay buu meel maaragtay uu meel kale ka siiyey cabdiweli waxa uu qeyb weyn ka qaatay dastuurkii soomaaliyeed iyo mashruucii la dhihi jiray roadmapka walankii siyaasadeed markii cabdiweli uu arkay inaanu kusoo baxay si nadiif leh waad wada xasuusataan dhammaantii ayaa waxa uu ku baaqay in isbedelka loo helo ciise xaaji cabdul somali channel tv nairobi wafdi uu horkacayay guddoomiyaha gobolka hiiraan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday waddankaasi turkiga ayaa waxa ay gaareen magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan wariyaha somali channel cismaan aadan carays ayaa warkan halka inooga soo diray wafdigani oo horkacayay guddoomiyaha gobolka hiiraan cabdifaarax laqayo ayaa waxa uu helinayay saraakiil ka socota dalkaasi turkiga oo iyaga indhaindhayn u yimaaday gobolka hiiraan ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka hiiraan maxamed ibraahim santuur oo aad ugu soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo saraakiisha la socotayba gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne soo dhawaada gobolka hiiraan magaalada beled caasimadiisa magaalada beledweyne gacmo fur kusoo dhawaada bulshada reer hiiraan kusoo dhawaada sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha dalkaasi turkiga oo isaga ka mahadceliyey sidii diirneed ee lagu soo dhaweeyey magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan sheegayna mashaariicda kala duwan ay ka fulinayaan magaalada beledweyne guddoomiyaha gobolka iyo odayaasha dhaqanka iyo akhyaarta kale sharafta leh inoo soo dhaweysay oo ku mahadsantiin sidaa noo soo dhaweysay We are here on an assessment mission upon the invitation of the governor
وحين عالكن كوني ميد إن نقصمي نسهم دجمدة مركو الدنيا مالت قبل كو نقصمي invitation. I have with me the deputy director general of the Turkish Red Crescent. وحين لسعودك وحينك بيش عسك بالتركية. Our team also comprised of Turkish Red Crescent officials as well as Turkish Ministry of Health officials. وعقلك جل ده كسر الوزارة عفمت دولة تركيا. تيجان يا وحي بغدين قوبا هذا قبل شذا سدا سوق حولها إسكولا ده كويه على مجال ده بلدوين يزبطال كويه نمجال ده بلدوين عروت قبل كهيران بنتي وعسوقنا ندي قدوميها قبل كهيران عبد فارع لقيه أو سجا شيء إن مركري أي نقول ده تو تلعب ده قادر مملكة قبل كهيران سيد الله حرين لها دمويه كارسن قبل كا سجا شيء إن دولة تركيا أي ديار نتاي إن مشاريع كلا دوان أي كفل سو مجال ده بلدوين عروت قبل كهيران بلي عقام كمغنا قولك سيدوك وحاسنا مغنا وحدود دي كمدان لسعود وغالكين غليف انتي وحاكو مغنعين هول اهدين غلاهي ديبادر يدلك بديسة مانتنا روتي وحافر حدنو اهديني نلي مادان قولك ونلوم القلادو مدو تدوه مالبوت كهورا بيش اللي بدي دي ايه دان مليني امرك امتقن السفيرك دلك التركي وحفيز مغناني غليف وقعد سنة باهرة قبل كمر كامو شاهدنا كدب إن أغفتي صادي رئيس المركي وحن أدوك محل علينا سفيركا وفادية دلكن تلك تنبيه دلكة الصومالية جوابت الدك دقاء يغفتي قان وقامين ولكن إسماعيل إن إمانتا نصار راعان دك دقاء سنة قبل كسو قاران إذن أدوك محل علينا إسمان هذا عريس تيفيق عالمي الصومالي شانل بلدوين وزير الدولة مدح تويدا الدولة قبلت كاب بنتلان أي مركي أقول رئيسي وح أوكاري مجال هذا جرو تن أي مركي حلك أسلام مجابي يدو سوين لوجسو دوياي مجال هذا جرو وريها سومالي شانل سميرة عبد الرحمن عبد الله أي وربحين تاني نوصل درتي محمد عباس عمر وزير الدولة مدح تويدا يحرير كعالمي قب بنتلان أي مركي وكسو دقي جرون كديار هذا جرو وح سوين لوجسو دوياي قاركم إذا شالي يدا دولة دكان كسو مالي ذي توبية كسوكم بنتلان يقيبها كلا دوان يبلشدا وزير كأي مركي وسو قارق قب تاي كسوكنا يندت كوسو بنام بحيث دوين تيسو وح أو مدمدو كعن قادة دت كاسي إنت هسي كدبنا وح أو جدها جرون ككل هذا ورباه إنت هسو كم هاد عليي سيد الله سو دوياي كدب أفر لبعتن صنا أو كم غنادل كدب ديسا waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaaliya oo ka kooban 18 gobol in magaalada Garoowe iyo airport-kan aad ka wanaagsan iyo dadkan akhyaartu ay noqdaan meeshii u horeysay oo dalka hooyo igu soo dhaweeyay 24 sano kadib aniga oo dhawaan la magacaabay wasiir dowladaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga ah ee dawladda Puntland runahaanti anigu wadanka waxaan ka maqnaa 24 sano iyo qaarada Afrika guud ahaan jaaliyada dawladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkan igu sugaayay on dhigi karo muddo ka badan bil iyo bar sidii la ii magacaabay habeen iyo maalinba telefoonka kama baxaynin intii aan meel joogay si gooni ayaan iyagana aad iyo aad uga mahadcelinayaa sidoo kale wasiir dawladda madaxtooyadu waxa uu ka hadlay waxa uu ka bedeli karo xiriirka ay Puntland la leedahay beesha caalamka iyo dawladaha dariska la oo uu sheegay inuu wax ka bedeli doono gaar ahaan kan Puntland iyo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan aad iyo aad ugu dadaalay inta aan xilka hayno in aan ka shaqeeyo sidii aan u xoojin lahaa xiriirka ka dhaxeeya dawladda Puntland iyo dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya Jubaland ee dawladda Kenya oo North Eastern ee xagga regional level waxaan aad ugu dadaalay in aan xoojiyo xiriirka ay la leedahay Puntland dawladaha Carabta aniga oo ku hadla afka carabiga waxna ku bartay hadda intii aanan ka iman Australia waxaan ka qayb galay sanad guuradii 2003 ee Kuwait aniga oo wata magaca wasiirada dawladaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga Puntland ayaan ka qayb galay dhamaan waxaan halka kula soo kulmay safaradii dawladda Carabiga ee Australia fadhiyay gaar ahaan dawladda Qatar dawladda Imaaraadka iyo si gooni ah dawladda Oman waxaan dawladaha xoog u saaray waxay ahayd waa dawlado daris la'aan dowlad goboleedka Puntland marka insha Allah ta'ala taana waan xoojin doonaa tan kale beesha caalamka iyo UN ta iyo European Union ka hadda shaqada la ii doortay weeye
إذن كنا وحنا إذن كا سجينا وذا شقين وعن يين إلهي هوا شانوف وذا يديو بطلنا وحنا إذن شيء إن تورشوا حلال إيه أي كذا عادي يدا أو أني تنجي أمسو ميتشوجين. إما شيها وزير الدولة هم دحتوا يدا يحرير كعالم جاي بونتلان وأحمر كيوجه الرئيسي أو دل كي ما دتني يمر كيلو مجاوى حيل كاسي أيوه حاوكسو بيج ميا يدا ما أنت وكسو جب جبابي مقالة دقروا شركة أي حكومة دبونتلان كجت شنيسي سيد الله وشيء كروا حقبت كاسنة كوجه الرئيا سمير عبد الرحمن عبد الله سومالي شانل كروا. أمام الكاتا مع دا علمي بدأ بربرة. ayaa waxa uu tabarahan ugu geeyay ardayda wax ka barata jaamacadaasi maraakiibta taagan heerta magaalada Berbera si markaasi ay khibrad u korsadaan wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Berbera Maxamed Abdullahi soo fadhiiste ayaa warkan halka inaga soo diray maamulka jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera ayaa maanta toobar la xiriiray dhinaca wadida maraakiibta ardayda jaamacaddaasi u geeyay maraakiibta taagan hawada degada magaalada Berbera maraakiibta ay maanta toobarka ku sameeyeen ardaydan ayaa ahaa kuwa shidaalka qaada oo ku xidhnaa degada shidaalka ee haamaha Berbera ardaydan oo isugu jiray inama iyo hablo iyagu bartay qaabka kaxaynta maraakiibta dhawaana la filayo inay dhameystaan ayaa waxa qaabka maraakiibta loo kaxeeyay iyo waxyaabaha loo yaqaan navigationka warbixin ka siinayay gudoomiyaha jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ah khabiir muddo dheer ka soo shaqeynayay maraakiibta isla markaana ka soo baxay jaamacado la xidhiidha cilmiga badda isagoo ardaydaasi mid mid ugu sharaxayay maraakiibta iyo qaabka wadidooda sidoo kale waxa iyaguna ardaydaasi warbixino iyo sharaxaad ka siinayay makiinadaha maraakiibta qaar ka mid ah shaqaalaha maraakiibta ee ka shaqeeya qaybaha makiinada ardaydan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa muujiyay sida ay ugu heelan yihiin barashada cilmiga badda iyo kaxaynta gaadiidka badda oo ay ugu horeeyaan maraakiibtu toobarkan oo socday muddo saacado ah ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta warbixin ka siiyay gudoomiyaha jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada badda Berbera isla markaana ka mid ah barayaasha jaamacadda cilmiga ee magaalada Berbera ama engineering-ka kuwaas oo aan ugu talagalnay in ay noqdaan dad ama arday waqtiga soo socda bedela كمان كييجا جبومي وقت يكبر حي بطة إذا كيله هو حنكر شيءنا إياه إن أي قول كده ما يستان ترى إننا ده الوقار مر والبان وسمينه وبشي ولا بشر ملا عسا ولا ده قول رئيسي جامعة بشي جولاي أساس عطاء وحن رشينا نايل أفرت أرضي جامعة كبر حي نضبط السنة اللي اللي حبرت أو تبرة كارة تسعة السوق على المركز كتبنا أي نقدان سكن أوفيسرز مراكب تهجة أود إلى إني ملك سجيان إذا في له هنا عم كرتشين إلا أنا يصير عن كرتش وين هاي النقطة وها ما سفر حي أنا هالك أركو أرضي يرير ودان يراها وعلمي لي لو تجري كل كفوقي ما يوروبا أما عربا لو تجري ما تفوق على ليا بربرة جديدة هيدا علم قاسوا سيرة مراكيب تلوها بو موضو محاطو إلى هاي أو ما أنت حاكم على الفان يبو كسو دقي مركب أي براكتك كسو سرينو كنتي لحوي وفرصة هذا قالية هذا هو دلك هذا تلوها هو حلا عبر شدي عبد ملك وعاد له هذا خرج من كعب بحلها أما دلعتك له يدرس شيء يو هذا بدل عمرنا وفرصة هذا قالية فرصدة واحد شعلا هنا كيف هذا استاذ اللي يرابو انت هاد كنت يقوى كريه كسر بحي يسكولي وسكبرين ويفرط هذا الوحو يفرصد البنانا واسم سكرا بحن كلاو شيء يا بل يرابو نفس تيتشو قاعد اما كوه يهرأو غبحي يسكولي وهرأو غبحي اما كوه فرصدة بدو هنا يتهاي ميت قالي والشغل يدو هذي يشيرشو بتتهاو لها هالكا بمثل الاسكول وصلي شعلا عيان IT, your management, your business, or ملايين كسر بحضو. هالك واحد واحد كسر بحيا وانت يركو وانا ما فرتك ما صدق كاسر صدق كاسر يا فرتك كاسر واحد عبارة إلى شقيه لي مركا لما يستان عبر شدو لما يستان مركا ولا ما كان اسمه البرنامج اللي يركو وهذا هو نوبل القائمة
وثلاث مراكب تاعها شبل كاها اي راعي انا اي كشخ اي صدونات ايو عيدا نحان ادلكي دولة ينسو الكلمة انو نوصو بيرديار بانو نحضوها نوفا ايو صنعي سومالي لان ومركي ايوه الرئيسي ماري تايم اكدمي لغفره وي دلك مجرد الريجن كان هون فافريكا ودن هدات منباسا وصفيسا ماشا وحا اسكوه تايفرق محوها هدي الدبلاها كي يمدي يفرق بداها الجوهيبا علمي إنه يبدل الحياة هندي الدولة دينا ويقع عن قبطة وفيرس ترايل وحانا سوى بحدونا سومال لان لباطن كابتن إيا لباطن إنجينير هذي سوى بحد ما أنت وحوى بقول كيبا سياشا عندنا ترتبه يسمي جيته روم وصلت بلت إنا داي مان لوغ مدرس وحا لقيا با اسكول كبدا سيلو سومال لينا هو اسكول كالينا هم ها أكسفورد بادري باسمي روم مان لوغ مدرس هل كان وان بلوني لكن استرقى لوت هو بري إنا بريد قاجم ووحن وانا تكنيكال مرك واحد ربنا واحد ويد the renaissance of Somaliland maritime gateway وبلوغي دي بنولين تا معها دقلك كل تكير Somaliland صدق كنا أصلا نذكر سيلة تشينيس باي متي وعك جرنجر باش لين الجراف كا ما يحس أنت هصور ده بهدارة ود كذي وضحى ما حد كذي لباب إيه قال جرا وضع النقطة قال مين كفيني يا مليون إسك بدأ هذا وبرا ما أنت أنا عندك بدأ خصهرنا صهوبتا صهوبتا وبلو جوي مرجع واحد لقيه واحد لنا سو ما لنا ثرتي وين دق عقدي حاجة بدأ ما نشوك سنة شو نكي وقبطوا لكن سنك وجر يا وإنما صور toobarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee noociisa ah oo loo qabto ardayda wax ka barata jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera sidoo kale waxyaabaha la yaab ka lahaa ee toobarkan lagu arkay ayaa waxa kamid ahaa in markii ugu horeeyay taariikhda la arko hablo baranaya cilmiga badda isla markaana diyaar u ah in ay kaxeeyaan gaadiidka badda oo awalkii hore u xidnaan jiray ragga balse hadda laga talaabsaday gaabkaasi loona gudbay inay habluhuna kaxeeyaan maraakiibta معاد كفافنتا دينتا إسلامكا أيها وحا او أبال مرينة قدون سيي أردي دي كاليما هوركا غري حفدينتا يا آخرينتا أقران كريمكا أو الوقب تي ديغانكا بلقو بدلي ورياها سومالي شنان هلكا سيوغسو ورما خالد إبراهيم أيها وركان إنوسو دري معاد كفافنتا دينتا إسلامكا أو انتا بدن كشغية فدينتا دينتا أيها أبال مرينة كوبان كتوبية أقب كلي قدون سيي أردي سيوغجري wiilaliye gabdho kuwaas oo kaalmaha hore ka galay tartan quraanka kariimka oo lagu qabtay magaalada Balugubadle gudoomiyaha maxadka faafinta diinta islaamka ee gobolka Maroodajeex Sheekh Xasan Qoran iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Balugubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa munaasabadaasi ka jeediyay kalmado dhiirigelin u ah ardaydaasi aynu jaraysadaha ku gudoonsiineyno si aynu u dhiirigelino quraanka iyo barashadiisa hay'adan wax leeyada faafinta islaamka laakiin dad islaam ah bayna hay islaamnimadan inagu faafinaya waxa weeyaan ma aha tii gaalnimo qofka laga soo islaaminayee waa ku dhaqankeeda iyo sidii islaamka dadka loo jecelaysiin lahaa sidii islaamka dadka loo jecelaysiin lahaa ayaynu isku faafinayna isku gubaabinayna isku dhirigelinayna sidii wixii xun aynu isaga ilaalin lahayn wixii wanaagsan aynu isugu tirtirsi lahayn ardayda yar yar ee quraanka baranaysana maadaama inta islaamna hay halka inuu ilmaha ka bilaabayna waa inay noqotaa quraanka bartan ilmaha ka bilaabayna ee ka soo barbaarinayna waa inay quraanka noqotaa waa inuu ilmaha yar ee soo koraya aynu diinta jecelaysiina ku dhaqankeeda jecelaysiina islaamnimada inuu ku faano waa inuu jecelaysiina waayo dayma ka adduunku uu sufurmo wax badan baa inagu furmayo wa taasun yurub loo siiyaacayo hadday inaan jacaylka islaamka qofka yar aynu gacanta ku haynaa inaan ku barbaarin de markuu gaalada Britain u tago ama Yurub iyo Mareykan iyo meelaha tago inuu diinta wax kaga tagaaba suurtagal markaas waxa weeyaan waa inaanu islaamnimada jacaylkeeda aynu ku beernaa ilmaha oo aynu jecelaysiina in ardaydan maanta wax baranaysa hadii jiraalay inagu Soomaalidu dhaqan baynu lahayno inamada in waxbarashada u badina hablahaana guriga ka shaqeeyeen oo jirnay anuu waxaan islaayay maanta waxa muhiimsan in in waxbarashada hablaha ku badino oo kuwa waaweyn ku badino oo dumarka waaweyn ku badino oo ay dumarku wax fahmaan waayo macallimiintu way joog marka runtii
مناسبة لغو حسي يسيدة دمار سومال انتها وينها الدنكا ايها سيابك لدون لغو حسي مغالة مقدشو وريها سومالي تشانل انوچوغا مغالة مقدشو ابراهيم شاو حسين شاكي ايها واربحنتا كسو دري مغالة مقدشو مناسبة دنيو اهيد من لغو حسي يسيدة دمار سوكو استيسان مال انتها وينكا الدنكا ايها وحا كسو قيب غالي وزيرك وزارة دها وينكا يهر مارينتا حقوق ذا اذنها ورادها وينكا سوماليات qaybaha kala duwan ee bulshada iyo haweenka kale ee mid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir Khadiije Maxamed Deere ee wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa ugu horeen ka hadashay maalintan iyo xuska ay u sameeyeen waxayna sidoo kale arbaawday in wax badan ay u qabatay wasaaradeeda haweenka Soomaaliyeed mashruucya lagu horumarinayna ay dalka ka hirgelisay ku dhiga sanadkan wasaaradda horumarinta haweenka iyo xuquuqda aadanaha ay ugu talagashay in uu noqdo halku dhiga sanadkan waa hirgelinta shuruucda lagu ilaalinayo haweenka arruurta iyo dhamaan marwooyinka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan leeyahay munaasabada maalinta haweenka adduunka dhamaanteen hambalyo dhamaanteen midnimo dhinaca kale munaasabad tan la mid ah ayaa waxa ay ka dhacday isla magaalada Muqdisho taasoo iyana ay soo qaban qaabiyeen ururka SWSC waxaana haweenkii xafladaasi ka soo qayb galay gabigoodba si deeran ay ugu hadleen maalintan iyo sida ay ugu weyn tahay maanta waxay tahay maalinta ay loo calaamadeeyo caalamka oo yaani inta haween ku nool caalamka Ilaahay abuurtay u dabaaldegayso muslimna ahaadaan gaalahaadaan madowba ahaadaan cadaan ahaadaan dad yellow ahaadaan kalabkooda loo dabaaldegayo marka maanta waxay waxaan idin kugu mahadcelinayaa sida nooga soo qayb qasheen kulankan aan centerkeena ee Somali Women Studies ay abaabushay waxaan kaga mahadcelinayaa anuna ku maanta waa maalinteenii maanta waa maalintii haweenaha adduunka maanta waa maalintii hooyada Soomaaliyeed maanta waa maalintan lahayn hal gudigyada ee 8 Maarso gabar kasta oo adduunka ku nool maanta waa maalintii loo calaamadeeyay loo asteeyay inay maxay lagu xasuusto haweenka adduunka waxaan leeyahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed xuska maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ah 8 Maars ayaa waxay ku soo aadeysa iyadoo Soomaaliya ay ku sugan yihiin haween badan oo dhibaatooyin kala duwan haysto haba ugu badnaadeen kuwa barakacayaasha oo badanaba aan helin waxay noloshooda ku mareeyaan Ibrahim Sheekh Hussein Sheekeye Somali Channel Muqdisho magaalada Galkacyo xarunta gobolka Midigna waxaa lagu xusay maalinta 8 Maars waxa hadaba munaasabadaasi nooga soo waramay wariyaha Somali Channel Maxamed Hussein Xirsi waxaa maanta magaalada Galkacyo lagu qabtay munaasabad aad u weyn oo ahayd mid lagu xusay xuska maalinta haweenka adduunka oo ah 8 Maars xuskan oo ahaa mid ka duwan kuwii hore aadan loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay alaabaha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu caanka ku tahay oo ay sameeyeen haweenka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Galkacyo oo ay hore u bartay xarunta GEBCD waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay xarunta GBCD ee magaalada Galkacyo ka soo qayb galay maamulka gobolka Midig madaxda dhaqanka qurrada haweenka dhalinyaro iyo bulshada qaybeeda kala duwan waxaana munaasabadan ahayd mid lagu weynaynayay doorka ay haweenka ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed waxaana halkaas lagu soo bandhigay alaabaha hidaha iyo dhaqanka oo ah mid ay gacantooda ku sameeyeen haweenka Soomaaliyeed ogreen waxa munaasabadaasi ka hadashay Marwa Xawil Yusuf oo ka mid ah madaxda xarunta GBCD kana hadashay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada inta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Galkacyo muxuu aha sida aad tiinba sanad walba marka la gaaro bisha Maarso 8-deeda waxay qabataa xaflad ama munaasabad muxuu aha loogu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso kulankeenan maanta ayaa ah mid leh ujeedooyin badan oo muxuu aha ay xaruntu sameeyneysay xaruntu waxbarashada ayaa bulshada reer Galkacyo iyo nawaaxigeeda ugu bishaareeyneysa inay xaruntu gacanta ku hayso dib u soo nooleynta iyo isticmaalka qalabka hidaha iyo dhaqanka ee ka sameysan agabka iyo dhirta ka baxda deegaanka dalka Soomaaliya ee ay ugu badan yihiin cawda cawska mayraxda xaskusha qabada iyo waxyaabaha la midka ah
sidoo kale fiqe bashiir abdulle cismaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka gobolka mudug ayaa ka hadlay dhaqanka soomaaliyeed ee kaalinta ay kaga jiraan haweenku maanta waa maalin weyn waa maalin caalam oo dhan loo gartay dowrka haweenku ku leeyihiin bulshada waxa weeye waa maalin qaali ah waa maalintii hooyada aad iyo aad baan waxaan u rajaynayaa ilaahayna uga rajaynayaa horumarinta iyo qiyamka iyo ay ku leeyihiin bulshada dumarku in ilaahay u sahalo horumarintooda iyo meelmarkooda iyo aragti guud oo ay bulshada u hayaan qaabab tiro badan ugu hayaan ilaahayna ajar iyo abaal ka siiyo maxamed yuusuf jaamac oo ah gudoomiyaha gobolka mudug ayaa isna ku dheeraaday waxqabadka haweenka soomaaliyeed si wanaagsanna loo soo xardhay waxaana awal isugu imaan jirnay munaasabadda maalinta haweenka ee 8da maars munaasabad caadi ah maanta tana munaasabad caadi ma aha waa munaasabad ay weheliso bandhigaas oo ah dhaqankii soomaaliyeed ee hodanka ahaa ee haweenkuna ay saldhigga u ahaayeen dhaqan bay leeyihiin kuwaba maanta waxbay ku dabaaldegayaan innaga haweenkeennu soomaaliyeed haween dhaqan iyo diin leh ayay ahaayeen waxay ahaayeen kuwa wax badan taariikhda baaldahaba kaga galay hoggaaminta soomaaliyeed iyo boqortooyooyin baa jiray atagaad garanaysaan araweela ay ka mid ahayd halgankii soomaaliyeed oo gobonimo doonka ahayd waxaa garanaysaan dowrkii ay ku lahaayeen haweenka soomaaliyeed haddaysan iyagu jirin lama guulaysteen magacna soomaali ma ay yeelateen waxaan lii dhahaa magacayga daafac cusmaan axmed maxaan ahay hooyo ee dhabiis ah oo degan xaafadda kolley aniga hadda golmudug baan degnay laaso waxbarashada maxaan ku qaadanay farshaxanka buula bacley maanta waxaa la iibis maxaad soo samaysaa adiga aniga maxaan soo samay sida dambiilada sida haaqimada sida babisiyada sida boorsooyinka oo garabka la surto sida buugaagta iyo waxa yaryarka lagu qaato oo waxa fudud lagu qaato ana afartaas walxood baan sameeyoon aqaana wixii aad soo samaysan waalidinka sidee u aragtaan maxaan u arkaa farxad aad u ballaaran baan u arkaa anigoo hooyo eedhabiisaay oo xamaalan jiray oo lix bilood farshaxankaasayda ku sii jeeday oo se badan aaga faa'iidaystay sida waxbarashada maxamed xuseen xirsi somali channel gaalkacyo gobolka gado wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in munaasabadda 8da maars iyadana halkaas lagu qabtay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka ee ka dhisana deegaankaasi waxaa haddaba sida uu ku soo warramayo wariyaha Somali Channel maxamed qani xuseen kuusow barnaamijkaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan deegaankaasi wariyaha Somali Channel uga soo warrama gobolka gado waa maxamed qani ayaa warbixintan eegaya munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Doolo Soomaaliya ayaa lagu xusayay 8da maars oo ah maalinta aasaasan haweenka caalamka munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen ururka hooyooyinka degmada Doolo Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka siyaasiyiin waxgarad iyo dhammaan qaybaha bulshada munaasabadda ayaa intii ay socotay waxa ay soo bandhigayeen ururka hooyooyinka degmada ciyaaro kala duwan iyadoo sidoo kalena ay qayb ka ahayd ruwaayad lagu muujinayay dacadka loo geysa hooyada Soomaaliyeed oo ay koob ka tahay inaan gabdhaha waxbarashada la geyn islamarkaasina Soomaalidu ay wiilasha oo kaliya waxbaraan waxaa intaasi kadib munaasabadan hadal ka jeediyay gudoomiyaha xigeenka degmada Doolo Soomaaliya Aadan Bare Cali iyo siyaasiyiin kala duwan kuwaas oo ku dheeraaday maalintan muhiimadda ay leedahay waxaa sidoo kale halka hadal ka jeediyay ururka haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada degmada Doolo Soomaaliya maanta xusayaan 8da maars adduunka laga xusay inaan la shaqeyno oo ballan qaadina yay maalinta iyo maalmo noqonin shaqada haweenka joogtaha laga dhigo ballay oo noo imaanaysa ayada inaan soo dhaweynaa la rabaa waxaan nagula imaanayaa madaxweynihii maamul goboleedka jubbaleyn baa imaanaya guddoomiye degmada la socdo wafti kale oo nooga imaanaya muqdisho haddii ayada waxaan codsanayaa haweenka inay u diyaar garoobaan aan bas anigoo ka hadlaya magaca Jubaland State maalinta waa maalin weyn waa maalinta 8da maars waxaan salaamayaa haweenka adduunka waxaan salaamayaa haweenka Soomaaliyeed waxaan salaamayaa haweenka Jubaland waxaan salaamayaa haweenka Jubaland waxaan salaamayaa
مناسبتنا يا هايتي وكو ريسي اي دمان اسوكو مادين هاوينكا كو داقان دمدا دولو سوماليا اي كو حسيان مالنتا سديد دمارسو لو قنصدي اي هاوينكا عالم كو دبال دقان محمقان حسان كوسو تيثي عالمي اي سوماليا جنال دمدا دولو سوماليا مالنتا هاوينكا ادونكا اي سديد دمارسو ايا وحا لوقب تاي مقالدا بورمي ايادو اي سوقا من قابيان مناسبت داسي ارركا هاوينكا قرنكا اي نو وحا هدبا marka dabadeed ay deeq gaarsiyeen mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaaladaasi wariyaha Somali Channel oo soo waranta magaalada Boorame xarunta gobolka Awdalla waa Suud Jaamac Qalinle ayaa warkan soo dirtay iska maalinta haweenka adduunka loo asteeyay ee 8 Maarso ayaa maanta si diiran looga xusay magaalada Boorame xuskani ayaa waxa soo qaban qaabiyay ururka qaranka ee noo ee gobolka Awdal hadaba munaasibadani ayaa maanta ururka qaranka ee noo waxay kaga qayb qaateen dalbadega 8 Maarso ee maalinta haween weynaha adduunka deeq raashin ay ku caawiyeen dadka xanuunsanaya ee dhaqtarka TMB ee magaalada Boorame ku jira mas'uuliyiinta ugu sareysa ururka qaranka ee noo halkaas ka hadlay ayaa waxa sheegeen anagu hadaan ahay ururka haweenka qaranka ee noo waxaan kaga qayb qaadanaynaa dhamaan gobolada Soomaaliland in loo tabaruco dadka tabaaleysan anagu hadaan ahay gobolkii Awdal ururka haweenka qaranka waxaan kaga qayb qaadanaynaa maanta in aanu ugu deeqno bil raashinkeed in aanu ugu deeqno geesta kale xildhibaanada kaliya ee ku jirta golaha deegaanka degmada Boorama Marwo Sahra Ahmed Cabdullaahi ayaa iyaduna dhankeeda maanta dhir beerid ku sameysay wadooyinka halbowlaha oo magaalada Boorama waxaana halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama mudane Saleeban Xasan Xadiiq qaar ka tirsan haweenka qaranka ee noo iyo Marwo Sahra Ahmed Cabdullaahi oo ah xildhibaanada ku jirta golaha deegaanka ee degmada Boorama waxayna sheegeen مناسبتنا مانتا لغو حسيي مانتا حسكا هاوين وينها ادونكا اسيدي دمارس وحنا مناسبة داسيكا سوقيب غلاي مامولكا دقمدا هاوين وينها ككرا سعودي ارورادا اريمها بلشدا iyo dhammaanba masuuliyiinta kale gadisan ee ka socotay samaha wasaaradaha ee dawladda waxaan ugu horeyntii halkaasii faahfaahin dheer ka bixisay ujeedada munaasabadani loo qabtay Radwo Maxamed Ciige oo ah gudoomiye ku xigeenka ururka qaranka ee noo waxayna sheegtay Maarso oo maalintii loo dabaaldegay ee loona asleeyay haweenweynaha adduunka dhammaan caalamka oo dhan ayaynu la qabnaa munaasabadaha lagu maamuusayo maalintan haweenka haddaba waxaan salaam u dirayaa barwada koowaad ee dalka Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde iyo barwada labaad ee dalka Marwo Raxma Haaji Muxamed.
فردوس الشيخ سعيد او اسكدوها وسارد شقدا اي ارمها برشدا سومالي لان او يدنو مضا شاسك هذا الشيء ايوغو بيغضي هاوينكو اناي كهور تغان تعديادا كردنكا هاوينكا لوغا استوى وحينا تدي انك سلو سحافتي كتغي سعادات وام سلاميا انما قرينتا هاوينكا سلما كان وحلا لغبتو بباتوينكا كجران رنتي وحاكا حنبليو هبه محمد ديرو يدنا قدوميها قرب كهوين كأي حسبيك كل مية أي يدنا هالكاسي كهذا وحين كو ديراتي تي مناسبة دني سعوتا ايا وحالا صوبان ديگاي عيارة دقامات كالدوان اي هالكاسي دل يرا ادو توبران ايكو صوبان ديگان اي قعان تاكو هايانا تابا بريدو دا اروكا قران كيان ماو سيكا سباتا مناسبة دني وهاي مد ادو بلادان ايا يغونا وحاكا هاللاي حلبانا دا سهر او قطرسان حلبانا دا قلاها ديگان كي بورما ما يركا داقما دا بورما مودان السلابان حسن حدي يغو كا هاللايا ايا وحايي داهدان waxaan maleynayaa in sharaf weyn ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladan ay soo qabanqaabisay ururka noo madaxdooda iyo xildhibaanada gabadha kaliya ee nagu jirta golaha deegaanka oo maanta dhirbeeris ka sameeyay wadada weyn ee halbowlaha noona ay ku daba taagnaayeen kastaba haatee munaasibadani 8 Maarso ee maanta lagu qabtay magaalada Boorma ee haweenaha adduunka ayaa waxay ku soo dhamaatay jawi aad u wanaagsan iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay ciyaaro dadku aad ugu riyaaqeen oo dhinaca dhaqanka Suud Jaamac Qalile telefishanka caalamiga ee Somali Channel magaalada Boorma munaasabada lagu xusayay maalinta 8 Maarso ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka tawakkal ee degmada Sayla ayaa lagu qabtay halkaasii iyadoo markaasi ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Sayla wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama waa Cali Xajar ayaa warkan ino soo diray xuska maalinta 8 Maarso oo ah maalin loo asteeyay haweenaha adduunka ayaa maanta si heer sare ah looga xusay magaalada Sayla munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka degmada Sayla ee Tawakkal waxaana ka soo qayb galay kusimaha gudoomiyaha gobolka Sayla Cabdi Qaadir Aadan Yuusuf Maayar ku xigeenka degmada Sayla Saad Daahir Ciige taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal maamulaha wasaaradda maaliyadda iskuduwaha wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Uqaal iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxa madashaasi ka hadlay maayir ku xigeenka degmada Sayla mudane Saad Daahir Ciige 8 Maaris waa xuskii maalinta haweenka ee 8 Maaris ayaan isku nimid halkan waa maalin weyn waa maalinta haweenka waxa kala salaamayaa marka hore waxa salaamayaa oo salaam u diraya ururka haweenka dhamaan ee degmada Sayla dhamaan waxa kala salaam u diraya dowladkan sanal meel kasto joogaanba ayaa waxaan hambalyo u diraya oo salaamayaa oo ku salaamayaa 8 Maarso gudoomiyaha ururka haweenka ee Tawakkal Marwa Khadiija Maxamuud Xirgeeye oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa si weyn u carabaabtay dhibaatooyinka khaaska u ah haweenka degmada Sayla Marwada madaxweynaha iyo Marwada madaxweyne ku xigeenka dhamaan gobolka Salal haweenkooda meel kasto ay joogaan waxaan ku soo jeedinaynaa salaan kashka iyo laabta ka soo goday waa farxad waa 8 Maarso waa maalintii haweenka waa maalintii haweenka adduunka anigu qolay shirka tagaysan aha maada tan way ku ciyaar ciyaar salaan kashka iyo laabta ka soo goday baan haweenka gobolka Salal meel kasto ay joogaan ma ta gudoomiyaha gudoomiyaha haweenka sibnaarada ku soo qora waa haween dayar waa haween iyo isku tagay danaana darkaysay goon baa fushaday dawladda lama fulinin idinka waxaan idinku codsanaa qolada degmadooy haddii haweenkiinina oo haweenki ururka degmada nahay annagu ururka degmada haweenkoogi hadaana
وحاولت هوس نوكتين سبنا ردات كورتين ماشي ولا لقاش قريب لكن الدرس فارح سلطان ايا اساقونا الشيغي إلا تاغيرو هاوينك دقمد السيلاع اسلام مركاسينا ارركان هاوينك اي توكل اي ماان تسوق بقابي اي حفلة داني اي اسقرب تاغان المامولك قبلك اي كان دقمدو با واسديد مارس وامالتي هاوينك قبلك سيلا الوان وينيني سيقو روح بضان هي نسو اغاسيني aad bay dumar dadkii soo agaasay ugu mahatay yihiin wixii la qabtaba sidaasan ugu horeynaa horta wixii la qabtaba sidaasan ugu horeynaa ee waxaan leeyahay haweenku sida ay cabashada ka muujinayaan anaguna waxaan leenahay war mas'uuliyiinta ay u qabtaa hawshaas gabagabadii munaasabadda ayaa waxa ka hadlay kusinaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku xigeenka gobolka Seelal Cabdiqaadir Aadan Yuusuf isagoo aad u amaanay haweenka degmada Seelac iyo ururka haweenka ee Tawakal maanta waa maal haweenka loo asteeyay maanta salaanta waxaan uga faa'iideysanaynaa inaan ku salaano madaxda ama haweenka hormuudka wadankeenan sida marwada koowaad ee qaranka Soomaaliland Marwa Aamina Maxamuud jirde oo salaanta goon dareeno iyo marwada madaxweyne ku xigeenka Marwo Raxma Cabdi Sultan tamam tudba salaama hawo oo marayna gobolkan degmada Seelal waxa ay farxayaan maanta la xuso 8 Maaris aan in badan kala soo qayb galay meel kale oo meel caasimada ah ee maanta degmadan oo haween fiican si fiican u soo abaabuleen waa degmo ku caana seeliciga ciyaaraha iyo horumarka caana waa degmo dadkeedu faraxsan yihiin ugu dambayntiina ururka Tawakal ayaa madashaasi ku soo bandhigay farshaxano kala duwan iyo qalabka hidaha iyo dhaqanka oo iyagu ay gacantooda ku sameeyeen iyaga oo xafladdaasi ku soo xiray ciyaarta siiniciga ah ee ay caanka ku yihiin dadka ku dhaqan degmada Seelac iyo nawaaxigeeda Cali Xajar Somali Channel magaalada Seelac gobollada dhaxana waxaa ka dhacay munaasabado markaasi lagu xusayay maalinta 8da Marso ee maalinta haweenweynaha adduunka waxaana ay munaasabadaasi ka dhacday xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee maamulka gobolkaasi ee fadhigiisu yahay degmada Dhuusamareeb wariyaha Soomaali Channel Cabdi Jamaal Macallin ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray munaasabadan 8da Maarso ay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo soo qabqaabiyeen ururada haweenka kala duwan ee ka jira degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayna kala soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayna kala soo qayb galeen maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada ee isla dowladda ayaa guud ahaan dadka ka soo qayb galay waxa ay halkaas ka soo jeediyeen khudbooyin kala duwan ee aad ugu muujinayeen qiimaha ay ku fadhida maanta oo ah maalin ay wadaagaan haweenka adduunka iyo sidoo kale haweenka Soomaaliya oo maalin ay si weyn ugu xafladeeyaan ayna inta badan uga hadlaan dhibaatooyinka sanadka inta ka horeysay 8da Maars ay soo mareen iyo sidoo kale waxyaabaha horumarka ah ee haweenka ku tilaabsadeen goorreen goobta haweenka ayaa waxay ka soo jeediyeen halku dhigiyo aad u qiimo badnaa oo lagu muujinayay qiimaha haweenka iyo hooyaduba ay ku fadhiyaan intaa kadib waxaa goobta ka hadashay Xaawe Cabdulla Barxa oo dhag cade waxayna faahfaahisay munaasabadani maanta ay qabteen qiimaha ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed waa maalin taariikhi ah waxa weeye haweenka Soomaaliyeed waxay u dhagan nugul yihiin maanta oo kale sharafka badan inay maaragtay la kulmaan inay dhigtaan maarsadaas qaymaha badan waxaan leeyahay dowladdu nagala soo qayb gasho dhagaha ha u furteen marti sharafka noo joogta iyo macnaha magaalada tan waxa ka dhacahaya hanoo furteen dhagaha indhaha naga fiirsadeen kadib goobta waxaa ka hadlay nabadon cilmi xirs carab oo ah gudoomiyaha odayaasha dhaqanka deegaanka wuxuuna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay munaasabadani kala soo qayb galaan haweenka maxay ammaan leedahay maxay mudan tahay maxay tahay gabdhaha oo dhan waa hooyooyin marka hooyo maxaa ammaanteenu la dhihi karaa lagama sheekayn karo intay soo qabteen intay yihiin munaasabadda iyana waxaa khudbooyin kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Dhuusamareeb Maxamed Axmed Warsame Koofi gudoomiyaasha xaafadaha afarta ee ka kooban tahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo qaybaha kale ee bulshada ee ka soo qayb galay kulanka waxay dhammaantood ammaan iyo bogaadin soo jeediyeen haweenka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afjaray gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb Macallin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gudqoro iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdillaahi Warsame Dhagaweyne
walaalayaal waxaan isku baraarujinaynaa sidii dadkii iga horreeya u sheegeen aqoonta iyo waxbarashada iyo horumarka. Waxaa la yidhaahdaa hooyo waxbaratay waa qoys waxbartay. Hooyadu hadday waxbarto micnaheedu waxa weeye caruurta iyo ubadkay dhashaa waxbay bartaan, waxna waa yaqaanaa. Taasi waa mid aan isku baraarujinayna in hooyadu noqoto hooyo waxbaratay si loo helo qoys waxbartay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dibsuma Reeb. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buuxoodlana waxay sheegayaan in ganacsatada ku dhaqan deegaankaasi ay bilaabeen inay furaan dhismayaal ka dhisan waddooyinka dhexmara deegaankaasi Buuxoodle, iyagoo fulinaya amarka golaha deegaanka ee Khatuma State. Wariyaha Somali Channel laga soo warama halkaasi waa Cali Dagjar ayaa warkan inoo soo diray. Dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuxoodle oo muddo fara badan qabi ahaa ayaa maanta dib loo bilaabay kadib markii la keenay qalabkii looga shaqeyn lahaa garoonkaasi diyaaradaha ee Buuxoodle oo muddo xalimnaa. Munaasabadii garoonkan dhismihiisa lagu bilaabayay maanta waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ismada gobolka Nacayn, Qorbajoog iyo mas-uuliyiinka socota golaha deegaanka ee Buuxoodle. Waxaan ogolalka ka hadlay Carab Xasan Fadal, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuxoodle ee maamulka Khatumo, iyo sidoo kale Faadma Jamac Jingle iyo ku hadlaysay magaca ee ribootka Buuxoodle kana mid ahayd haweenka qurbajoogta ee degan waddanka Mareykanka, iyagoo aasaasay ee ribootka magaalada Buuxoodle. waxaan ugu dambeyntii halkaa ka hadlay Garaad Cabdillaahi Garaasoofe oo isagu ah garaadka gobolka Nacayn, kuna baaqay in laga soo qayb galo dhammaystirka garoonka Buuxoodle. waxaan u soo banaanbaxnay oo soo dhoweynaynaa Greater TV oo aan ugu talagalay ribootka dhammaystirkiisa iyo waddada wadnaha ee magaalada ayaanu aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. aad iyo aad baan u soo dhoweynaa uguna faraxsanahay. waxaa ilaahay mahadiya oo inoo wada farxada oo inoo wada hadeedka kuuroon yahay dhilgeysha iyo kargacala iyada oo aan rugleydiinoo inoo timi gradarkii inta u hadhay ee iska yar ee aynu wadoognahay mid daba jira iyo mid dal jirowba waan dhammaystiraynaa. waxaan aad ugu faraxsanahay sida aan xoogga ee lagu soo heliyay sida hawsha yaraydiin ba taagan tahay. waxaan leeyahay kama xoog naftayda nacalkuusa aan u baahnayn gareedar kale aynu maanta keenay farabixin lahayd oo dhan way taallaa oo horeynu dee saxaafadda uga sheegnay waad wada arkaysaan. gareedarkanna oo muddo badan inagu qaatay aynu raadinaynayna maanta wakayna dhex taagan ee shaqadii wada ee bilowday haddii ba ku rooya rugleediina waa inoo taallaa iyana ma garanaysaa saxaafadda waynu ku dareynaa haddii ilaahay ka raali noqdo dee waa laga arki doonaa. qalab kalena waa inoo soo socdaa oo wixii kale aynu u baahannahay sifilitiga aynu macnaha u baahannahay aana ka maarmaynin. qaybta terminaalka ama dhismayaasha ugu baahan yahay xafiisyada iyana dhaqsaa loo bilaabaya haddii ilaahay ka raali noqdo. na makansiiyey maanta garoonkii Buuxoodle oo furitaankiisii iyo dhammaystirkiisiiba ay maanta aanu khatimayno ilaahay baana makansiiyey. cadowna waa jabay, dowladu ka jabay, cadowga iyaguna waa ka naxayaa. wax allaale iyo wixii annaga nala micihina waa ku farxaya. taas waxay guul u tahay soomaali weyn iyo wixii jecel iyo sidaanu u dhannahay dadka iyagu aad iyo aad meel kastoo ay joogaanba waxaanu ugu hambalyeynaynaa furitaanka airbootka Buuxoodle. dadweynaha sharaf kale reer Khatume, bulshada qaybiheeda dhammaanteed jooga Marwo iyo Marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. waxaan ugu faraxsanay xasafadan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay ka soo qayb galeen dadka Buuxoodle in badan oo ka qaybqaatay magaalooyinkii wanaagta wanaagga jeclayda oo waxbarasho doonaysa aad baan ugu faraxsanahay. waxaan ku gubaabinayaa garoonkan hawl badan baa laga soo qabsay dadka qurbajoogta ee dibadda jooga iyo dadka guduba oo ka soo shaqeeyeen meel wanaagsan buu marayaa. waxaan ugu baaqayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudahaba jooga intaayara u dhamaysan inay intaayara u dhiman inay dhammaystiraan si degdegle inoogu dhammayn doonaan. waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuxoodle ee xarunta gobolka Cayn. hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi isla markaana gacanta ku haysa xarunta lagu xanaaneeyo agoonta iyo weliba dadka kale ee markaasi saboolka ah ayaa ugu baaqday dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan taakulaynta xaruntaasi. wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan inoo soo diray.
هوي حليمة معلن وكميدة هوين كفركو تريسكاي ويستاغي سمت بحين تبولشادة سوماليا غارهان حنانين تعرور تدباتي سنة سوماليا دايا وحايا مغالا دا مقدشة كهير جلسي حارون لغو حنان يو عرور تاغون تيوكو سبولكا وحينا هوي حليمة غعان تكو هيسا لبا بقولو عرورة و بقولي لباتن كميدة يهين عرور تاغون تا عالكسي ديتن ككلنا يهين كو سبولكا وحنا ايكا وربحيساي سببها كو دير جيليي ان عرور تا سوماليا دي اغون تا يوروري سو اسلامر كانا اي سوحل سارتو وحبري دا يحنانين تا عرور تا سوماليا دا حا ايو دير جيلينا اي انا عرور تا ان سوماليا دا ان وح اقبتو عرور تا اي دي ايا وحا قدام قدي دولد كاترسان دولد ها يورب او سويدان اه طبان عيالا وحي ايسيسا وحبرشو وحي ايسيسا العق وحبرشا دا كسيسيسا وعيسى سامورا لسبورتي أنا جا يقول ديري جلسة أنا هدان شقة ذاك استعج أنا شقة ذا أي أنا جورج جا يجوا المي جا يستني العجو قصيصة أنا عنو جا يحنوسي يعني العجو قصيصة عنو جا يجلس ما حيد ذي أنا صومالي أو هو يصومالي والمي ذي ما أنتوا أشقة يعني المي جا يصوب يلعني وحاسيد وقله هو يحليم أي تلمام تين يسنجرين عدكوا عن سيسا حنانين تعرور تاجون تيكو صبالك يدون أوجو بعض الدمان ومد الصوماليات إني جعان وين كجستان أو يكو عويان حنانين تعرور تاسي عد كستو قدام قشة آدم له نوع وربها هذا عد كستو قدام قشة كان أنا جسات أفريقيا جوا كان حمر جوا واسام ويجي ويسمي أكلوا له دوقي نكستو صوماليا نكستو بن آدم نكستو أفريقيا وحوسو جدنا يا إن نكي وحي علاش يسكبضر إنه كعوي عنو جوسي سجوا وحبيسن هوي حليمة معلنا يا سيدو كل وحي كعصتي مدح الدولة دفتر على الصوماليا إن في رجال ويشان عرور تأسيس لمركان يكوعويان هوي لجو حنان يعرور الصوماليا الدولة ده وحوسو جدنا يا إن جوري نسيسو مال عن عيال كان كوهاي إن إسيسو نورش المها أن الله يلقى بصدو حتى دولة هاد مال ودي بس واسعة حاضر ديارهم سي أنا جو قلبي في عن ودنك ودن المي ونقض لكن أنت إنسان وجوعان أنا جن وجوعا يا وانا إسكو كردي ما نينا مسؤوليتنا ودنيا مكرتا مركان قنط هل جوري أنكو هل قل أنكو أروري أفرت العيال عالم كله ما أقله عبد القادر علي حسين كرونتو سومالي شانل مقالة نيروبي أضياش يا وحكرت كنا قن ديان كفرعت أي وح أي عبشك موجنا يان dibaatooyin dhinaca nolosha ah oo markaas la soo gudboonaaday dadka ku dhaqan deegaanka Farcad oo sida wariyaha Soomaali Channel Saciid Cabdullaahi Tiijo ku soo waramayo isla markaana booqasho halkaas ku tagay ay u jirto 28 km ee dhinaca iyo deegaanka Fadan waa kan Saciid Cabdullaahi Tiijo oo warkan inoo haya waxa wariyaasha TV-ga caalamiga ee Somali Channel booqasho ku tageen deegaanka Farcad ee dhinaca Waqooyi ka xiga degmada Baran waxna qiyaastii u jira 28 km booqashadan aan ku tagnay deegaankaas ayaa waxay salka ku haysay in aan u kuurgalo xaaladda nololeed iyo tan deegaan ee deegaankaas ka jirta waxaan la booqashay kala duwan ku bixinay qaybaha uu ka kooban yahay deegaankaas deegaankan ayaa waxa aad ka dareemaysaa marka aad gaarto abaarta ka jirta abaarta ka jirtay iyo biyo la'aanta waxaanu booqanay biyo wareedadii ay ka cabbi jireen kuwaasaan mid mid u booqanay waxaana ku arkaysaa inay ka jirto biyo la'aan aad u xun ay ka cabanayaan bulshada halkaas degan sidoo kale waxaanu mid mid u booqanay guryaha ay dadkaasi degan yihiin si aan u ogaano xaaladda dhabta ah ee halkaas ka jirta waxaanu halka kula kulanay dad aad u tabaalaysan oo isku darsameen baahi nololeed iyo xanuun waxaan wareysiga qaadnay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi madan oo 19 saac u jeefa gabadha soo waxa ay jiraan ma wadaa waa qalalan tahay ee waa qalalan yahay dad badan oo waayeel oo din jeefa baa jira ee dadkaas waa dad Ilaahay maanta idin keenay oo aanu idin tusayna idin kala mahadcelinayna idinka hay'adda ah iyo dadka qoyanka keenay idin kala mahadcelinayna marka waa dadkaas wadanka maxaa la hadaa dirtay ya ودرك المحال على هذا كله عن جبار دعوه كفارق بانكم علينا جحوي جحوي ها أدنك يا جانت ملك دوي طال شيء فيها ولا صوت هنا حمسنا يي لصدحتي صبو شتي صبو الله الله بيك حنوك هاي لا تاريخ ذا حنوك هاسي بالبلم بانو مرينا دخل وقت غيره وانو انو انو كه لين مشرين روح وادو اما وادو دحانا وادو جب عادو جب عادك حنوك هلا على المفاهيم مركين حنوك وهاي دي حنوك يصيرهم بقرف هلا كل بلم بانو مرينا لكن هو كده لما جالين تيجي الواحد يا مركين تيجي سنوي لك عيو وقيني كل بلم بانو جب مرينا لو تمس على حنوك هاي راو كلا قصتين اقترح مركا ما يدي وحبا وح أودي يا ملك يا سويدي
أنا محب الشيء ومرت الصومالية دوقة باقس المسلمين تاني. المسلمين تحققوا بقليل التاجر على كهر الله ونقول تاجر عندهم بعونا نقول عونا. وكان كيسة دحنتا هو الأنتا هراتك قايس الأنت اللي قاعد هو أي أنت واحد كرمه نقول تاجر على المسلمين تقول عدد المسلمين تا أيام وقعص إنه نقول تاجر. deegan kan ayaa intii aanu booqashada ku joognay aad ka arkaysaa saameynta ay ku yeelatay abaartii biyo la'aanta halka ka jirta taasoo ka muuqatay deegaanka xoolaha iyo bulshada halka ku noolba waxaana ugu dambeeyay saxaafada kula hadlay deegaankaasi si ay warbixin guud uga siiyaan TV ga Somali Channel ee booqashada ugu yimi odayaashi iyo indheed garadka deegaanka Faraacad waxaana baaq u diray maamulka heer gobol heer degmo dowlad dhexe ee butan hay'adaha iyo qurbo joogta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa deegaanada maaxir in soo caawiyaan walaalahooda tabaaleysan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan salaamaynaa baasha waxaan salaamaynaa saafadana soo booqatay baan salaamaynaa annagu ah deegaanka Faracaday odayaasha beesha u ah odayaasha iyadoo aan salaamaynaa salaanka bacdi waxaan helay abaar adag waa sanadka dayftuna qaban guguna naga xuurha dadka wariyasha iyo qoyaha midna si arkeen baraagtu waa la arkay waa naga wada maran tahay waxba kama aan arag baahiyada hay'adaha wax bixiyaan ee maanta noo koob tahay horena aanu warbixintayada aanu deeyaalniyinahay oo aanu su'aalayn soo gudbinay laakiin nasiib wanaagay maanta na soo gaadhay aanu u mahadcelinayno dadka na soo gaadhay deegaanka Faraacad ayaa waxa saameynta aad ugu weyn ku yeelatay abaarta iyadoo bulshada halkaas arrinta ugu weyn ay ka cabanayaan ay tahay biyo la'aan caafimaad la'aan waxbarasho la'aan kuwaasoo ka mid ah baahiyaha aasaasiga ee aadanaha waxayna walaalahooda muslimiinta ka codsanayaan inay waxay u kala qaban karaan arrimahaas ay ku soo caawiyaan Saciid Cabdillaahi telefishinka caalamiga ee Somali Channel deegaanka Faraacad ee gobolka Sanaag waruuxii caalamka naga soo gaaray daawadayaal oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Soomaali Channel waa naga intaa waxaa idin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde tan iyo kulanti dambe sida ayaa nabadgelyo wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.